وسيردا شقدي أرمها بالشدة دينتي أوقافتا وسير دولها وسارد شقدي أرمها بالشدة أقسمها جود أو سارد سي حلبان مبارك عبد ملو أي وحى إكربير كتك حروتا دريال كعروتا إم محمد موجي أي كعنت كهيزو وسارد شقدي أرمها بالشدة إيه سومالي لان حروتا حروتا سي لغو هايو أي وحى إتردد دقاريسا بقول قف أو سكوجرا إنما إيه هبلو وحانا عروتا لغسو أروريي دربتيف كا وحانا هالكا سكها لي مسؤولين تا دريال كا عرور تا قدقا واناك فريستا يرد اليرا دا كنول حرون تاسي وحينا هالكا سيوغا مهاد عليا مدحوينا ها سومالي لان ايو حكومة ديسا وحانا سيدوك لهالكا سيكاها اللي وزير دولها وزارة شقادية أريمها بلشدا يحلبان مبارك عبد ملو أغاسمها قد اي وزارة داسي وحانا هذا لذو دي كمدها سيداتان كنتم كنتمية كتران بانا نوغو هالكامل مركاس دينا لحنا لا تضبعته هي ندبو صحراء يعني كسوق مني سوق مجانا يعني كسوق مني ولوكتي نوي مكان سناوي يرادين أو عندي كل دي أيوة سعوديين مكان وما سوق أنا مدمج بعد الكسا بنتي وحوي لو ما قلنا عندنا ما مقنا لكن مهم دو وحوي إلهي با وحوي ونات يا سبحانه وتعالى هدي أنا دري وينو يبا تبطا أيام مشي منطقة هذه لكن يقول مكان يبغى حبلة ينام ولا منه walla ba group hadana wad arkaysan duruufta ku gadaaman hadii ilaahay ka dhigo in aan iska kaashano oo talo miidaysan laga keeno waxaan codsanaynaa in caruurta nala caawiyo marka dawladdu intay qabanaysa qabato inta kale naga dhiman cid kasto nagu dari karto waxaan doonaynaa in ilaahay idinkii nagu daro waxaan soo marnay caruur aad kale oo qabtana buu fiican yihiin caruur kale iyaguna dayacan oo yana madqaan suuqa joogay waxaan soo dhan waxaan doonaynaa in qorshe fiican nagala yimaado halkan waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xarunta wax ka qabatay ilaahay baa xasanaadkeeda siin doona dhinaca kale wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada diinti oo qaafta oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen muxuu ahaa weli intaa in ka badan oo 3 jeer laab iyo 4 jeer laab ka badan baa weli suuqyada iyo magaalooyinka iyo gobolada ku dambeeyo oo muxuu ahaa iska dacdaraysan oo aan daryeel haysan waa bilow run ahaantii wasaaradahan dan u xisaaranahay waa ku dadaalaynaa oo aan baaq halkan uga diraya yaani dadka hay'adaha marka hore samafalka hay'adaha samafalka waxa jira hay'ada islaamiga dawladaha islaamka ka socda sida Kuwait Fund oo kale sida Qatar Charity oo kale sida yaani hay'ada fara badan ba jira oo inada jooga wadanka wax weyn ka qabta marka hore waxaan aad u dhaweynayaa waxyaabaha ay ka qabteen xarumaha agoomaha ay dhiseen ee caruurta noocan oo kale ay ku hayaan waxbarashadooda iyo daryeelkoogaba ay maxaa ka faalab qaadeen meel kastaba ha uga keenaa maanta cidda miidiya naga daawanaysa ama na maqlaysa waxaan fariinta falayna waxa weeye dadkaas waxa weeye waa ubada ugu taco ubada ugu taco wax weyn ka bedel doona mustaqbalka ummadeena ka bedel doona guntiyo gabagabadii waxay halkaasii harimo sharafeed kula qaateen caruurta ku nool xaruntani sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xilibaan mubaarak abdi malow ayaa waxay kormeer ku tageen darbitiifka magaalada hargeysa waxayna halkaasii caruurta ugu ballan qaadeen in ay dhawaan ka ururin doonaan oo ay goyn doonaan xarunta daryeelka caruurta ee maxamed mooge abdiqaadir maxamed oo xasan telefishanka caalamiga star tv hargeysa